shirkan ajendayaashii ugu badnaa ajendayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka gaar ahaan caasimadda halka ay wax marayaan sidoo kaleeto waxaa ajendaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19 caabuqa coronaviruska halka uu update-ka u dambeeyey warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalka soomaaliya wasaaradda caafimaadka sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindi sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hoggaanka maamulka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo habraaca hoggaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo habraaca hoggaanka saadka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hoggaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalka soomaaliya sidoo kaleeto waxaa ajendayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada